Assalamu alaikum, kusso dhawaada muqaal cusub. Please, videoga like saara. Hooyada cusub iyo hooyada hore u soo dhaqi jirtay isku si miyay u dareemaan daqdaqaaqa ilmaha? Isku waqti miyay dareemaana daqdaqaaqa ilmaha? Goorma ayaa la dareemaa daqdaqaaqa ilmaha? Markii uur kugu horeysa, waxaad is leedahay wax miyaa kuda taabanaya? Mise gaajaa ku haysaa? Mise gaas weeye waxaan? Oo caloosha aad ka dareemaysid? Mararka qaar maba fahmaysid waxa aad dareemaysid. Markaas ka bacdi ayaa ilmaha dareemaysaa ayagoo cayaaraya, weliba si saa'ida. 28 toddobaad markay gaaraan, waxaad dareemaysaa qof inuu calooshaada ku korayo. Hooyooyinka hore u soo dhalay waxay dareemaan ilaa iyo 20 week wixii ka dambeeyo, sababtoo ah waxay raadinayaan cayaar saa'ida. Hooyooyinka qaarkood daqdaqaaqa ilmaha waxay dareemaan 17 toddobaad ilaa iyo 20 toddobaad, sababtoo ah ilmuhu waa yaryihiin, saa daqdaqaaqooda ku dareentana way adag tahay. Laakiin taas maahan ilmaha inaysan daqdaqaaqayn. Subixi markaad soo kacdid, ku fakar daqdaqaaqa ilmahaaga. Sidoo kale markay habeenkii seexanaysid, ku fakar daqdaqaaqa ilmahaaga. Waxaana ogaataa ilmaha saa'id inaysan u daqdaqaaqi karin. Dhinac u seexo, saas la aaligeed cunugaaga wuxuu helayaa daqdaqaaqa dhiigaaga midka ugu fiican. Daqdaqaaqa ilmaha dumarka qaar waxay dareemaan ilaa 20 week ilaa 22 week inta u dhaxaysa. Hooyooyinka cusub ayaa daqdaqaaqa ilmaha ku dareema si dhaqsa, ayagoo dareemayo markii uurkaasi gaaro 20 week. Waxaa jirta marka ilmuhu gaaraan 25 week ilaa iyo 24 week inaad maalin kasta dareemaysid daqdaqaaqooda. Haddii aad weysid daqdaqaaqa ilmaha, dhinac u seexo, cabaar jiifo. Haddii 2 saacadood aad weysid daqdaqaaqa ilmaha oo markaas seexatay ka bacdi aad weysid, dhakhtar la xiriir. Laakiinse marmarka qaar waxaa laga yaabaa 1 bari ka bacdi inaad dareentid ilmaha daqdaqaaqooda, taasoo dhici karta inay jiifaan. Waxa ugu hore ilaalinaysid waa daqdaqaaq. Markii aad uur yeelatid, waxaa la kulmaysaa farxad aan la soo koobi karin. Ka bacdi waxaad sugaysaa daqdaqaaqii ilmaha, goorma ayay daqdaqaaqi doonaan ayaad is leedahay. Mararka qaar waxaad maqlaysaa gabdho dhahayo 3 bilood uur ayaan leenahay, cunugeygii shalay uu daqdaqaaqayay, laakiinse maanta ma daqdaqaaqayo. Maxaa dhacay? Sababtuna waxay tahay daqdaqaaqii caadiga ahaa ayaa weli ah. Marka waa inaad sugtaa inta ilmaha ka bilaabayaan inay waqti kasta daqdaqaaqaan. 21 week markay gaaraan, waxay la'eg yihiin sayse ahaan cambaha, lafahooda ayaa sii xoogsanaya ka bacdi. Marka waxay isku dayayaan inay daqdaqaaq sameeyaan. Marka waxaad dareemaysaa inay haraati kugu soo dhufto. Daqdaqaaqa xagee ka dareemaya? Daqdaqaaqa waxaad ka dareemaysaa dhinaca oo ilmaha ay markaas u badan yihiin. Intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkii daqdaqaaqa ilmaha. Please, muqaalka like saara, share gareeya. Haddaad weli subscribe saarna subscribe saar, suusa kuu dhaafin barnaamijyada xiisaha leh aan halkan soo gelino.